العوامل والمعطيات السالفة الذكر، فقد قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية ابتداء من اليوم. وزيرك وزارة أرمها دبادة الدولة الجزائرية رمتان على ممرها يا كرد واقيد الكيسة إنه جوان صدوا إنه حرير كي دبلوماسي ده دو جرة الدولة مراكو مع انتهي شرعي أو تلاذة أحد سيدا أورباهن تواخرية وزيركا أحد إلا صور دعفة وزارة أرمها دبادة الجزائرية يا دلعين حيوغن وحي أجيد سيحضر لك سويرة وزيرك أرمها دبادة إسرائيل يير لابد و انتي او كوسوغنا قده دالكا مروكو اربعة دي لصو دعفة ايدين كل الوجيه دي الدولة دا الجيريا تاسيو الله شيغي اني كتر جمعي سربتان كقرصون الدولة دا مروكو غارهان وزارة دي دا ارمها دي بدا سيو او سوجي تو ساحيب كيس عصب باريغ دحي سلماركان او كبير روحن جباد حاليس او كدنا الجيريا قيمه ايدا موقف كيدا يمضح بناني دي دا سيدا لغو شيغي يير لابد waxa uu muujiyay walaaca ay ka qabaan Israa'iil ahaan marka loo eego sida doorka Aljeeriya ee gobolka uu sii soconayo iyo isu soo dhawaashaha Aljeeriya iyo dawladda Iran waa wasiirkii ugu horeeyay oo Israa'iili ah oo isagoo ku sugan dal cabeed gaar ahaan Morocco si cad u weeraray dawladda Aljeeriya isla markaana dawladda Morocco ay dhagaha ka furaysato 18kii bishan madaxtooyada Aljeeriya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in waxay ugu yeertay falal colaadeed oo sii socda ee dawladda Morocco u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka labada dal iyo sidoo kale xoojinta la socodka amniga ee xuduudaha sababta loo jiray xiriirkii diblomaasiyadeed ee dawladda Morocco waxaa la sheegaa inay tahay laba arrin oo waaweyn waa tan koowaad in wasiirkii ugu horeeyay Israa'iil xilli uu ku sugnaa gudaha dalka Morocco eedeen culuus u jeediyay dawladda Aljeeriya dawladda Morocco ay dhagaha ka furaysatay tan labaadna waxaa lagu sheegaa dawladda Aljeeriya inay tuhmayso in Israa'iil ay door weyn ku lahayd dabkii xoogganaa ee ka kacay deegaanada dhowr oo ku yaala gudaha dalkaas xiriirka u dhaxeeya labada dal ayaa xanimnaa muddo tobanaan sano ah waxaana ku saabsanaa xuduudaha dhanka dhulka oo xirnaa sida la sheegay tan iyo sanadkii 1994 arrinta kalena waxay tahay saxaraha Morocco iyo jabhada lagu magacaabo Bolzario oo Aljeeriya ay taageerto tani waxa ka horreeya fadhiixadii lagu magacdiray Pegasus halkaas oo Aljeeriya ay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee barnaamijkan sida uu muujiyay baaritaanka caalamiga ee la xiriira arrintan iyo ganacsatada sida laga soo xigtay Wargeyska Faransiiska ee La Monde wuxuu ka mid ahaa dhinacyada baaritaanka sameeyay Aljeeriyana si dhow ayay ula socotay mas'uuliyiinta Morocco kuwaas oo helay barnaamijka basaasnimada Israa'iil intaasii ka horna Aljeeriya ma aysan cafinin dawladda Morocco xaqiiqda ah in safiirkeeda qaramada midoobe oo qoraal u gudbiyo wadamada aan cidna la safanayn isagoo ka dalbaday in la aqoonsado xuquuqda wuxuu ugu yeeray dadka Kabayla taasina waxay ahayd talaabo rasmi ah Morocco ay qaaday si ay u taageerto kooxaha goon u goosadka ee gobolka Kabayliya mas'uuliyiinta Aljeeriyana waxay codsadeen in ay si rasmi ah loo cadeeyo arintaas laakiin dhinaca Morocco ayaa waxay ku gaabsadeen aamusnaan oo kaliya sidoo kale waxyaabihii sii xoojiyay khilaafka labada dowladood ee deriska waxaa ka mid ah markii Morocco ay soo dhaweysay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil isla markaana uu ogolaatay in isaga oo jooga dalkooda uu ku dhawaaqo hadal cadaawad leh oo ka dhana dawladda Aljeeriya Professor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Oran ayaa wuxuu sheegay in Aljeeriya ay ogaatay in ay ahayd mowduuca weerarada aan tooska ahayn ee Morocco gaar ahaan tan iyo markii isbahaysiga dambe ay la galeen hay'adaha sahiyuuniyada iyo sidoo kale in ay baaritaan ay la sameeyaan oo ay muujiyaan sida ay sheegeen in ay gacan ay ku lahayd dabkii dhawaan ee ka kacay dalka Aljeeriya Aljeeriya durba waxay ku dhawaaqday inay jareysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Morocco kala dhaxay balse waxaa jira saadaalin ku saabsan in arrinta aysan ku koobnaan doonin oo kaliya jarista hawada isgaarsiinta iyo arrimo kale taasoo macnaheedu ay tahay in gabi ahaanba la xiri doono xuduudaha labada dawladood balse waxaa laga yaabaa in Aljeeriya ay qaadato talaabooyin kale oo dheeraada Professor lagu magacaabo Rabah Lawnisi waxa uu rumaysan yahay in jawaabta Aljeeriya noqon doonto mid la mid ah dhaqdhaqaaqyada Morocco taasoo la micna in Aljeeriya laga yaabo inay dagaal diblomaasiyadeed ku qaado Morocco Professor kale oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga oo dhiga jaamacadda Algiers ayaa sharaxay xaaladda xiriirka u dhaxeeya Aljeeriya iyo Morocco waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay doorteen sar u kac iyaga oo ka jawaabaya eedeymaha Aljeeriya waxay sheegaysaa in dariskeeda bariga uu ku lug leeyahay iskuday lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo xuduudda dhuleed ee boqortooyada iyada oo la tixraacayo faylka Sahara macluumaadkii gaar ahaaneed waa naga intaa xogtan mid la mid intan ku kulmi doono xidhan kaga tagaya sida ay nabadgelyo